gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish oo ka hadlay maalinta dhalinyarada oo ah 12ka agoosto oo maanta ku beegan ayaa waxa uu sheegay in dhalinta gobolka banaadir uu u sameeyay intuu xulka joogay goobo ay ku bartaan xirfado kala duwan waxa uu sheegay inay joogaan meel wanaagsan sida uu hadalka u dhigay cumar finish ayaa dhanka kale uu sheegay in dhalinta maanta looga baahan yahay inay garab istaagaan dowladooda kana hortagaan wax dhibaatada keeni kara bulshada waxaan u dhisnay xarun dhalinyaro oo qaybo kala duwan leh yacni hoolalkii shirarka leh yacni maktabad leh xafiisyo kala duwan waxaa lagu baraa xirfado kala duwan ayaa mataqaanaa lagu baraa waxay qayb ka qaataan dib u dhiska magaalada Muqdisho waxay qayb ka qaataan xagga isboortiga waxay qayb ka qaataan xagga yacni wacyigelinta bulshada xagga amniga iyo horumarka ayay qayb ka qaataan taas oo aan runtii si aad iyo aad ah isugu mashquulinay inaan soo saarno dhalinyaro fahamsan doorka uu dalkoodu uga baahan yahay ay yacni uga aadayn kaalinta ay uga aadayhiin horumarinta dalkooda runtii dhalinyaradu maantay waxay soo gaareen meel sarreysa oo lagu faani karo dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan kuwa jooga magaalada caasimada ee Muqdisho waxaan doonayaa marka dhalinyaradu inay dadaalkooda ay sii wadaan isla markaas ay bulshadooda u horseedaan wax alla wixii horumar uu keeni kara isla markaas ay ka hortagaan wax alla wixii bulshadooda iyo dowladnimadooda hoos u dhigaya inay garabka madaxda dowladda ay istaagaan isla markaas inay ka qayb qaataan yacni howlaha kala gedisan ee ka socda dalka dee aan lahayd kuwa horumarineed dee aan lahayd kuwa waxbarasho dee aan lahayd kuwa isboorti dee haddii aan lahayd arrimaha siyaasadda intaba runtii inagu ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay sida dhalinyaradu ay ku gaari lahaayeen yacni heerka ay hiigsanayaan oo horumarineed dhinac walbaba sida aan haddaba u muujinay yacni garab istaaga iyo horumarinta dhalinyarada cabdicasiis hayal raadiyo iyo telefishinka city magaalada Muqdisho.